بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وفدي نصب وضع مانتا وزير هذا وزير دولياسة ماير كمجال هذا ألا ما سنتين ألا ما سنتين وكما سنتين بواسدين مركة بانتا كقود بو وانو قود بو هنا مبريف يرين كسي شغالة ماشي كسواتو شغالة سواتو ارتوا فيسس بلانتاي حد واحد سواتو هي فيس وان فيس كي كولاد ee xabsiga marka fiiska koowaad ee xabsiga uu ka kooban yahay dhismaha aad u jeedaan oo garaashiin ah ee dhismaha weyn ee xabsiga ah dhismahaas yar ee meesha laga soo galaayo ah oo baabuurta lagu baarayo dadka lagu baarayo derbiyan wareega ah aad arkaysaan wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta galmudug wasiir dowladaha iyo dhammaan waftiga la socda guddoomiyaha gobolka saraakiisha lamaha amniga gudoomiyaha ku-xigeenka degmada dhammaan kambaniga runta gacanta ku haya meeshaan iyo injineerada iyo dhammaan bahda saxaafadda ee shaqaalaha iyo ciidamada amniga dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin mudane wasiir sida halkan ka muuqata gaalkacay oo baahi weyn bay u qabtay runtii xabsi caalami ah ilaahay baa noo suurtageliyay fayskii koowaad meel sidaan wada arkayna gabangabaahu marayaa alxamdu lilaah waxaanan isleenahay gaalkacyo iyo dhammaan galmudug iyo gobolka mudugba dee wuxuu u yahay runtii xabsiyada ay ku xisaabtoonayaan sidaa darteed waxaan isleenahay ballaarin aada iyo aada u weyn buu u baahan yahay marka runtii baahida taalla gobolka iyo caqabadaha ka dhacaya aan qiimeyn ku samayno waxaan isleenahay baahi aada iyo aada intaan ka weyn baa meesha taalla laakiin alxamdulilah fayskii koowaad waxaan kaga mahadcelina runtii kambaniga gacanta ku hayay iyo injineeradii iyo dhammaan shaqaalaha qiimaha badan ee halkan dhismaha quruxda badan ka muujiyey ee maanta gabangabada maraya aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa mas-uuliyadda kambaniga si gaara ugu sii mahadcelina runtii waxaa ka muuqata inuusan interesti uusan ka fiirin laakiin uu fiiriyey waajibaadka dalka iyo dadka iyo waxa loo qabanay tayadooda markaan fiirino dhismaha meesha ka muuqda aad baan kaga mahadcelinaynaa mudane wasiir mar kale iyo mar kale sida maantay wafdiga ballaaran ee qiimaha badan ee wasaaradda howlaha guud ka socda ee hogaaminaysay waan kaaga mahadcelinaynaa booqashadii hore iyo kuwa maanta ah sidaa gaalkacyo ku arkaysay gaalkacyo waxaa ka socda horumaro kala duwan waxaana saldhig u ah galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha galmudug ama cabdikariim qoorqoor qorshaha labaadna runtii waa wasaaradda howlaha guud maanta dhismayaasha ama wadooyinka aragta gacantaan ku hayno mar kale waxaan ku leenay mudane wasiir intaana shaqadii in ku samaysay dhammaystirkeedana maantay insha allahu tacaala adiga iyo dhammaan wasaaradaha kale iyo madaxweynahan marti ugu nahay annagana inta aan meesha joogna isxilqaankaas baa heer gobol iyo heer degmaba runtii isku garab taaganahay wasiirka howlaha guud wasiir dowladaha iyo wafdiga fata la socda maayarka degmada iyo ku-xigeenkiisa kambaniga hako mas-uuliyaddan loo idmaday saxaafadda ciidamada dhammaan waxaan ku salaamayaa salaam alaykum waxmatullah wabarakaatu intaa kadib war la sheegaa ma dhimana laakiin wasiirka indhihiisa ku arkaa wax walba ficilkaan muujinaynaa wax walba laga fahmi karaa mudane wasiir meeshan waa meeshii aad horena u taqaan u ogeydeen la socoteen waa xabsiga fisikogama dhammaad buu ku dhow yahay saakan waxaan soo wada qabanay shaqooyin badan oo wadooyin ka mid ah waxaan runtii odhan karaa gaalkacyo maanta waxay ku tilaabsanaysaa horumar la xalli waayo horumarka waad soo aragtay gaalkacyo maantay waxay runtii maamulka galmudug ugu fadhidaa macno weyn waa magaaladii koowaad ee laga hirgeliyo gobo deegaan waa magaaladii koowaad ee laga hirgeliyo canshuuraha wax walba gaalkacyo way bilowday sidaan u bilowna waxaan rajaynaya inay dhammaad noogu noqoto dadkoo nagu daydo lix bilood ka hor ayaan halkan nimid iyadoo bannaan oo halkan dhagaxdhig ka samaynay maanta inaan dhimaado xabsigii laga dhisay halkan oo gabagaba ah waxay milestone fiican u tahay in tallaabo fiican hore loo qaaday sida aad ka maqlayseen injineerka oo technical halkaas side engineerka halkan xukuma
warbixintii aad ku dhageysanayseen waa facebookii koowaad oo hadda maraya gabagaba maraya runtiina gaalkacyo qoraal looga hadlay saakana munaasabad kale aan uga hadalnay inay tahay meel aada muhiim u ah oo markii la yidhaahdo xasaradaha soo noqnoqda ee ka dhaca baadiyaha iyo kuwa kale ay aada ugu badan yihiin maadaama ay dhow xuduudood ay u dhow dahay ama dhowr meel oo la iska galgalay u dhow dahay waxaan rajaynaynaa maadaama hadda gobolkii amnigiisii soo hagaagayo in laga maarmi doono xabsiyo laakiin haddana mar kastaba waxaa muhiima in loo diyaar garoobo in dadka dembiilayaasha loo helo meel lagu xiro